الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله، وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا سكدة يا بريان إن أنا هوستا يا دوشاك شغية موجة حفلة ده يا كهذا الكود يقوم أنا يدون عرق حفلة ده ما أنت وحيسوتشي ده تيح اللي بعنا ده اللي حداه اللي بعضها أبلاد قالي كوتشران كينيا قبر تلاح وارد نهمبلين يا waan garanayaa dadka badidiisa oo dad qiimo leh oo wax ku soo kordhinaya xisbiga wadani soo dhawaada waxaan idinku hambalyeynayaa garashada garateen nin weyn hadda waa bariyay waa yaqaana baa leeyahay in waagii bariyayo garateen baan idinku hambalyeynayaa waxa laga filayaa ama muuqataba shacabka reer Soomaaliland inuu soo miirsanayo oo biyihii sixirka ay kulmiyo cabsiyeen uu ka soo miirsanayo oo lagu soo qulqulayo xisbigii wadani sidaa markay tahay horta waa la yimid wax la islaafsada maaha kulmiye hadduu talada hayaa wuxuu ku hayaa qeyr sharci waqti shan sanadood la doortay nin qaybtiisii qaarri qaarna ku amahaday buu noqday waa caqli xumo inay wax kala doonaan waxa ka sii caqli xun kala doonaya nin qaybtiisii qaatay kala doonaya kulmiyaha inuu niqiinay ee dadku dooranayay ee loo heelanaana wuxuu Axmed Siinaan iyo inkastoo dhib badan badeen kuugu waday ee dhisay dee Axmed waqtigiisii dhameysay qaarna waa loogu daray xisbiga wadanina abaalun buu ka sheeganayaa wadani dhib umay geysan udubteedii hore dhacdayna siday wuxuu xagan jireen umaanu xagan abaal buu naga sheeganayaa inta odayga lagu ixtiraamayay odaygu inuu dhaxal xun ka taga ma doonayno wicid kale inaga tago sidaas aynu ku soo gutiyeyna waxa meesha yaalla sidii ragiga horeba u sheegeen qulqulka la soo qulqulayo yaanaynu u qaadanno isdhiganin inaynu baasha hantinay ee aan dadaalno waxa kale oo ay barbartaala oo dadku isweydiinaya oo dibaddan qabtay oo waatan deer xidhiidhka badan ee communication kana jiraan gudaha iyo dibadba wadan cabsi baa ku jirta cabsi aan aniga igu jirin baa ku jirta kulmiye wax boobi ayaa ku jirta wadaniyay taas waa beena iska saara kulmiye waxba ma boobi karo waxba ma boobi karo qabar qadaray kulmiye waxba ma boobi karo xisbigu waxba ma boobi karo halka dhibi ka iman karteen idiin sheegaya xukuumadda iyo xisbiga horta kala garta xisbigu xisbiga wadani buu leeyahay taali iyo cid cid xukuumaddu waa double standard marna waxa weeyaan xisbigii marna waxa weeye xukuumaddii doorashada ayadaa qabanaysa meel khaldan ha weerarina muuse biixi iyo xisbigiisu inama boobi karo nina ninkama adka horena loo sheegay shacabna shacabkama adka xukuumad baa qabanaysa doorashada waxa ku weheliya loo egmaday komishanka komishanka awoodda la fulinaysa waa xukuumadda shalay waxaan maqlayay wasiirkii daakhiliga gobolka sanaag iyo ciidankii la sool iyo ciidankii la socday goobaha qaar inay weerareen ay damceenka arki inay boobaan kulmiye ma aha waa xukuumaddii loogu talagalay wasiirka daakhiliga waa kii loogu talagalay wadani iyo u cidiyo kulmiye inay u sinaadaan codkiisa ha siiyo kulmiye laakiin ay u sinaadaan waxaan idin ka sheekeynayaa xukuumaddeedii hore haddaan u fikirayno sida kuwana lagama adkaadeen go'aankii xukuumaddu gaadhay ee daahir yaala noogu madaxda ahaa waxay ahayd inaynu guulaysano inaanaynu ka fikirine haddaynu xukuumaddii nahay inaynu ku guulaysano doorashadu inay nabad ku dhacdo inaynu ka fikirno nin saaxiibkay oo ka mid a wasiiradii ayaa deegaankiisii waa la wada garanayaa magaciisa sheegi maaye markii maalin doorashada dhacaysay dadkii soo ururiyey doorashada wadooda meel ku xidhay daahir yaala wuu hanjabay wuxuu ku yidhi faraha ka qaadi nabada doorashadu caadi ha u dhacdo waxaa maanta jooga wasiiro aan garanayn hadday dhex noqon waayaan doorashada dhex u noqon waayaan ama daakhili ha ahaado ama madaxtooye ha ahaado ama warfaafin ahaado inay fashilmeen oo inay doorashada suurogelin macnuun ma aha muuse biixi iyo waxayna dhici karaya kulmiye waxaa dhac samayn kara oo boob samayn kara oo power up yuu samayn karaa waa ragga powerka ku fadhiya waa ragga haya facilitieskii dowladda
باور ابيوس هدي ستيت مشينري كسميان يا باوركي دورشه دحي ميسو ليس حكومه مايو فرينتا وحانو ديريا حكومتها وزيره ميرها كنعنعاده بانو ديريا انت عقلك حن بانو ديريا هدا دورشه دحك نقو ويدان او ايدين موقته اودي دولتيد ان كو استعماليسان ان كلميه كو بديان دورشه سوره غلي ميسو حكومتها فشلان لكن إن لغني يتشبيه ودني يتاجريه شيء ده بدي بري كل مية إذا دعي إذا كانت كان يوهب الحركة تجي كوميشن كقرن كا يو حكومة ده لبعض عسام مرتين لغية دورشدو نيد عضو وحلو ده قصد هذا حزبي صد هذا حزبنا هنا إلى شدان ودني ويا إلى شن إيسا قفل بتبان إن دوت بلو صوب حيا كار لما حد يكره كار لما بابي كره وينو إلى شن إنا ودني حوجني كل عشان إنا هدي حوجين يقرجين يأسكرجين ينقار كنانا سورة قلم يصدورش تاكو بشاري صور كلمة كنانا هكذا كشيء جاية حنت قدني وايقو بدل نمر صاحب هاي نكون في دوا وين بلينا صاحب هذا هو حيلي قلت صاحب هذا مش علي أنا وصاحب هذا هو كحموين اللي لحنته ولا صاحب بنا عوليو على ورعديو رجع وأنا كوام ما أنا يني مساك فديان لكن كوام ما أنا ما يروح نسكوجي وحنا هني كواطلان موسى هي حكومة ده كل مية هي كل مية وحبان يسكتوا وقين وحبان بنا لقى دوبة رتاع لبع عرب له رجل لبع عرب له ماله صاحبة ده فرينت أنا كان وقدر يروح وعي وأوكي لو لي صاحبة دي وين صاحب نودي أنا ركب بحماية حدا واحد شرين وحي هراي نسلو وقين ترى هذا أو كبر شيكتان وحيقول كل في سالين المسرح ما دوا يدك دوا حظه صاحبة ده لو عن لي هاي صاحب يال garan maayo kulmiye waxay u aamini waayeen rag waaweyn oo udubti aanu saaxiibayna la joogaane waxay ka daba qeyrinayeen Ismaaciil iyo Abiib iyo ambassador Cali iyo dhowrno kale inka soo qaad dambo lagu ilaawana deegaankaas deede ka soo gali doonaan hadii aan la yiraa ayay ka daba qeylinayaan deewar Cawli iyo Amin Cali ayagu waa rag waaweyn oo la yaqaan caane maxaa wa daba qeylinaysaa barbaritaanka aadoon doonaysa qoladeedii magac bixisay siyaasiinta ahaydna wax badan heli maysaane waxa yeeshaan horta marmar baa yara shakiyaan islaa war nimanka hadda aad ugu tarax tagtaan ama show force kan ay wadani wadan la sii wado armay khalkhalay ku ridaano balanbiigeen waxa la sheegay rumoba waxaan leeyahay jabina kulmiye dariiqada saxa ah ku tartama dariiqii qaladaha marina idin kala way idin xuntay qaran kara way xuntay shacabka reer Soomaaliland fariintan kaga tagaya waxa weeye war kulmiyo waa aragtay 7 sanadood dadku mana noola mana dhiman in badan baad dayacad u dhimatay kulmiyo awood haduu leeyahay wax tarayo wax bedelayo raga maanta la sheeganayo wasiirada qeylinaya waa wasiiradii maanta xukuumadan rag cusub la keenin maayo raayigood iyo talooda waynu aragnay kulmiyo labaad ma jiro laba xisbu baa meesha ku tartamayso waa ucid iyo wadani kulmiyo waa qurxin waxa yeelaysan kulmiyo iska qoosta laakiin aku qoosanina in qaranka burburisaan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh aan aad u mahadsan yahay